بسم الله الرحمن الرحيم. وحنو يعني بلاينا كلاسينو مركي سمنتي وقتين استحال بنسا جي اي سي او كلاسينو مر سمنتي هو جنريك نيم كلو ما غاب كلاس ماتا او كلاس بودر كا يو بولا اكريليك اسيد كا اسكو دارا يا لي كلاس اي نمبر سمنتي ما عسر بو يقانا وحل ديفلوب كريي كون سوال بولت باتنادي سي لو امبروف كريي كنيكال بيرفورمانس يي كومبير ويز سيليكيت سمنتيسكي لو استعمال كريم يين لو ريديوس كريم بل با دامج كن ريديوس كريم والله سمعي محي ان دبل دامج كا ريديوس كريم وكلاسيفيكيشن اوف كلاس ان امريكا كلاس ان امر سمنتي صدح افر ان لا باقي صدح قيبه لو قيبيه صدح قيبه يا لو قيبيه ان صدح قيبه قيبت كواد هو لوتين كرونز بريتشز ان الكتروتيك براكتس ان لو سي بيو اما لا سوو خرو ان لو سوو قبطو بري كرونز كا بريتش كا سنتي براكت انت ان لو سي بيو وحا كلو لو استعمال كا قيبت كواد ايديدا استاتيك ريستوراتيف سمنت ان الكا لو قحينايو لو سو بوخيو وحا كا بي دان لو استعمال رينفورس ريستوراتيف سمنت ان لو تاغيرو اما لو اوود سيو بوخين هوري ama cement soo rugo xumeel lugu rugo buuxin lugu buuxiyo type 3 ama line based line in cement is waqar line lugu sameeyo oo bandhig lugu daboolo kale oo restoration lugu hoosaysiyo iyo qaar baysan loo isticmaalo wado way sa reaction kaydu wax weeye border run lugu bal isku taraya en we class key particles key en waxa acid aw yareysa dadna waxa ka soo dirayaa ama ka imanaya leaching out ama leaching waxa sameysmaya oo ay seen hay hay leaking ka sameeyay tusaale oo kale in mar baan yarki soo daaysa calcium aluminium sodium and fluoride into aqueous medium ki soo koobna ayaa jidreysa proteins chains ka cross linked waxay ku xirmayaan aluminium ayana ku xirmayaan taasoo father replace wax si bir minis kanay calcium iyo basi bir minis kanay within 24 hours afri la tagi sa kid yar sa kid marka dhamaysanto ayay sameysmasa sodium and fluoride ions from the class and amount do not participate in the crosslink kama qayb qaataan the crosslink phase could become hydrated pu saya marka crosslink sameysanto ya ka acid iyo class ke crosslink sameeyaan over time acid mature marka soo qeyn gaadho 25 ugu dhigto and the sort of portion of class particle isku yan ceric rich cell base ma isota ceric rich way mechanism of adhesion way chelation of the carboxylic group ku marka soo ay chel noqoto carboxylic group ku of the polar acid ku with the calcium appetite of the enamel and the tin ay qabsanaysa similar to polar carboxylic acid ki hore soo ay sink polar carboxylic acid ay kuma karaan qabsanaysta dhamaan 27 isku mechanical waxa uu qabsanaa laba surface bay inta laba dhinac xijisanayaan laakiin waxa ku kala fiican yiin say inta sa chemical adhesion uu leeyahay way kinin mechanical manipulations way hay wax loo qaybiyay kan laga manipulation ka GIC da in laba phase surface preparation oo ameshi in iligi la saaray in prepare karaayo marka iligi marka la prepare karaayo smear layer baa sameysmaya waad aan tinkii raacay jumnaa iyo in energy quartzum tahay marka boom is salary b waxa salagu meeda thomas ka baragu meeda b easier la taa kala lagu meeda loo biri oo si wanaagsan loo biri kareey hadana kadib wax lagu meeda phosphorus gas iyo latex percent gaarisa organic gas iyo lagu gaarisa 10 to 20% iyo lagu sayro si meeda tan wax lagu furo kareeya ama la raaciya sodon ila 30 second water resin in ila sodon second bi lagu meero meshii surface ki wa la qalaajiya laakiin disicate lagu lagama dhigo meshii waa la qalaajiya sun cod bi lagu qalaajiya ee inta hadii hawo lagu qalaajiyo ee lama ee aloma ee taray kareeyo laakiin wala taray kareeya oo meshii qalaajir baa lagu sun qalaajinta kala sareysa disicate waxa weeye in meshii aad biya lagu saaro tan waxa weey dry waxa weey waa in la yar qalajiyo must remain uncontaminated by saliva or blood waan laga ilaaliyay in aan boofto iyo dhiigo wasakhayaan
way materi preparation ma waxa service ki kaasi way sabaran intu batteries ba ku yimaadaan wana preportioner ba preportioner border way ina mar liquid wa border iyo liquid isku si diyaariyay inay soo qaadan lahaayeen in water derivative recommended by the manufacturer ba raacisa oo wax kale ma raacisid border should be incorporated rapidly into the liquid using stiff spatula and cool paper pan كور كلاس بيربر لغة غير الاستعمالية كان بيبر بربر الاستعمالية كلاس لا بكر الاستعمالية كان بيبر بربر الاستعمالية وي كلينيكال مانيبيليشن ممكن تشيرنا نورمالي هاف اوف ذا باودر از ميكسد انتو ذا ليكويد فور 15 5 تو 50 سكندز يا رب ملايا كلابر ان اوكي هو اسكو دوين هي تبدا انت كلنا تك تك بالو دريا marka mixirka waa la migo la walaaqaya illa ay sameysto glossy appearance een shape samaynaya surface of the dement in saysto oo si wax u jiidanaya way ma indicate the presence of unreactive oxide which is critical for burning to the tooth marka een marka glossy appearance gaas waxay muujisaa unreactive oxide inay jirto taasoo muhiim u ah in iligu in cement ugu iliga ku dego way placement of the material bani ma nahay xaal aan preparation key sabab preparation key material preparation key placement of the material marka in slide waa laga badiyay in qaliyad buuxiya marka iga galiso of covering with a plastic mask but ku xidhaysan 5 minute protective dad kale aan lahayn in biyo hesho ama in biyo weydo in meesho in biyo meesho ma weydo in shiil sad ka markay xidhaysanayso surface must be immediately be protective with a varnish and surface ka ilka ama meesho wax la gelinayo waa in varnish waa material la socda jaysida ama petroleum jelly of vaseline ama vaseline waxaanu naqaano la mariyo excess jc waa laga remove karaa from the margins waa laga saaraya xidhiidhada soo baxa finishing is improved as the cement sets marku cement ugu fadhiisto ayaa wixii finishing la sameeyay la qaxinaya waay sanad time keydo waxa weeye type 1 ku waa looting key 4 to 5 minutes type 2 waa 7 minutes release of vulnerable by ee samayay dementud oo muhiim waxay u tahay marka adag ku kala barbardhigo waxay muhiim u tahay enamel and dentin demineralization waxay ka hortagtaa waa inay mid kareysa ama ay joojisaa demineralization ina milmaan dentin kiyana the opposite of that waxay increase kareysaa remineralization But this clinical efficacy is yet to be proved and clinical efficacy ama muhiimadeeda caafimaad ee dhakhtarnimo weli waa la sii horumarinayaa waxaana muujisay anti-carcinogenicity berberto in vitro marka wax noo lagu tijaabiyay waxay muujisay PFOA in vitro jira marka imaga vitro lagu tijaabiyay waxay muujisay anti-carcinogenic berberto ay muujisay waxay muujisay greater bulbar reaction ay muujisay toxic oxalsimetry imaga sinka oxide instrumental bar dhigo laakiin sinka phosphate ka een iyada ka yar lute agent isku wax sameeyaan greater bulbar hasad tan restorative agent isweeyaan oo kuwa ay jar dhibta kan oo kuwa cement kala isticmaalo protective liner such as calcium hydroxide bala isticmaala si mesh marka 0.5 bar dhigo do way compressor strength isku wuxuu lamid yahay taas sinka phosphate ku lamid yahay uun taas lamid yahay modulus elasticity is half of the sinka isweeyaan and great sensitivity case then case will be one more vulnerable baby to wear than arcomycetes oo aad u xukuman kala barbar arcomycetes ka waxana and less desirable than zinc phosphate aan lagu ma baahan kala barbar dhigo zinc phosphate ka to support all ceramic crowns kala barbar in ceramic tagarto great sensitivity case bay leedahay waa yahay and waxaynu insha Allah ku joojinaynaa lecture-kan halkaas ee qaybaha dambe waxaan sii dubi doonaa fiidiyo badan ka samayn doonaa waxaan idin kula ballamayaa hadii Ilaahay idmo in aad dadaashaan ee wixii su'aalaha soo urursan naga suuq suumeysu wada gelin doona wixii su'aalaha ee kala raasiya ee qaybtii in streaming ka sii faahfaahsan baan ku hadli doonaa casharada dhigaysta suumkan jadwalkiisana way soo sheegi doonaa insha Allah hadii Ilaahay idmo ee inta ka hor isaarta ka su'aalaha si diyaarsado خير بين رجينيا وشيس ولا تشيس وبلانا تاي لكتر هذا من كل سهل دنا modification كل بسمية يسألوه رمري تشيس إذا stay tuned
and thank you very much.